شركي اوويس يوسي قولا كسويد لاباي وحا كلان كوغي بالله احايا شايو ميدو غدان يارد ياردي دوغا دينيا فرعيسا قبل كافافان كلان كان يوكا قفصو مي حفيز كجباد دو دانيا حورين توغا دينيا مغالا دا جيكتيغا يا شهادوين لغو قدون سيادان يارب براتي كورسوين كالدوان او اسكو جيرا تاريخ دا هلغن كحيرر كا ارور مامول كتولموني يكو وكالو انفع غرات كوغا قوناد شركان يوسو قبان قابيان ارور كا اوويس يوكا soo qayb galeen xubnaha jowxee magaalada Jigjiga iyo maamulka jowxee ee gobolka Faafan ayaa dhalinyarada baratay aqoon kororsiga lagu lana dardaarmay inay si laba jibaaran dadaalkooda qooneed si looga miro dhaliyo yoolalka halgameed ee shacabiga ogaadeenaya dhinaca kale qaar ka mid ah dhalinyaradii baratay koorsooyinka ayaa iyaguna soo diyaariyay ruwaad halgameed oo turjumaya wixii ay barteen iyo gabayo wadani ah gabagabadii qaar ka mid ah dhalinyaradii qaadatay koorsooyinkan oo la hadlay wakaal dowrarka ogaadeenii oona ayaa yidhi sida tan magacaygu waa Akhlas Mawlid Maxamed waxaan leeyahay waxaan ka faa'iiday inaan bartay taariikhda dhulkayga birirka maalinaan kaga doodi kara fagaarayaal kala duwan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bulshada iyo dhalinyarada waxaan aad ugu bogaadinayaa inay bartaan taariikhda dhulkooda dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan jinsiyadooda dadnimo dhulkooda hooyo maartii taariikhda ay leeyihiin waxaan ku dhahay waxaan iskuulka lagu baran jaamacadna lagu baran oo maartay fursad aad u muhiim ah weeye waxaan leeyahay waxaan dhila ka faa'iideysta insha Allah wallahi koorsooyinka aqoon aad u badan baan ka faa'iiday aan awl aan haysanin sida qeyraadka oo kale dalkayga qeyraadka ku jiro waan kala bartay sida uu kala baxo inta cayl aan leeyahay inta wabi aan leeyahay dhirteeda si uu si kala baxdan xataa si bartay masha Allah maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada OSU inay ka qayb qaadan koorsadan marka koowaad waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarada deegaanka waxaan leeyahay dhalinyarada deegaanka dalkiina iyo dadkiina qeyraadkooda barta OSU waxaan leeyahay idinkiiba la joogay barta idinkana kuna dhiirinaada dadkana si gaarsiin insha Allah waxaa koorsooyinka naga ugu muhiimsanaa taariikhda ogaadeen in aan baranay xeerarka guud xeerka OSU iyo in aan baranay khayraadka dabiiciga ah ee wadanka ogaadeenya maxaad is leedahay waad ka faa'iiday koorsadan waxaan is leeyahay koorsadan waxaan ka faa'iiday waxaanan waligay ka faa'iideen meel kale oo aan jaamacadna laga helan iskoolka laga helan oo ay ka tahay taariikhda ogaadeenya